Now we're in an era where women can do everything. And I think man has to see that. Doesn't matter where you come from, but if you believe in women being 50 and that you're 100, in this case, how we see women in Somalia is this is some, I don't even know where we came up, how we came up with this number. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. إيه داويال نكبت قرنسان وحالي عبد يفتين عبد يفتين اسمك هنا كل دينتي أنا ما قد توقف كل مقاعها ما أحسن ربع عيدا عبد الله عبد الرشيد مقاع عبد وحالة إنها هي مقاع الله لكن افتين تكيمات سكب الدار كم واحد كم واحد سنب نكن هدي واحد أوسم يلو قالوا أي دي إد قالوا اسمه بوش با مسلم نقاني يو توالي برين نكن وقهر ما هذا ودي دنيا عيدي دحرك وصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حد الأنثيين بقهر يمد دولدي كعانك يرو قامين يسالبها وكي قهر ما هذا وكي علماء نقول لا يجي dowladdii ee madaxana afghanistan ka dirtay mid ugu soo feed sidoo kale way ka hor imaaday madaxana ayadaha ee dhalka wakii ku kaceel asan madaxana dagaal ka dhacay oo mid ugu soo feed boqol kun oo ciidan soo galay madaxa afghanistan lagu baabay ina way dabsan lahay baashi way dirtay inkastoo mustiwad waaga naga raacday in dadka dib u tagan marka abdi iftiin hadduu ku gaaloon waayay ee culimada iyaga madaxana marka wax ku dhintay waxa kuma jirin ba ninkan waa gaal weyn wey gaal gaal ku weyn wey labaa kala saaro wadaniyad iyo muxuu ahaa wadan iyo qabiil iyo diin aan kala saarno waxaan kala saareynaa wadaniyad waxaa qaadan kara qofka kula degan xitaa gaalka ah wadani uu noqon kara dhulkiisa uu jecel laakiin diinta ilama yeelan karo diintan waxaa weeye ilaahay baa soo dejiyey waa kitaabkiisa samaawiga ah wuxuu usoo dhiibay mikhaan jibriil waxaa lagu soo dejiyey matkana nabiga maxamed sallallahu calayhi wasallam waxaa way inagu la soo gaartay qofkii sida nala u sheegay garab marana gaal wey culimaa way noo sheegtay kutubtana waan ku aragnay nin hadda wuxuu ku leeyahay wiilkii gabar isla dhashay markii wiilkii boqol yidhahda gabar konton xaggee laga keenay meesha laga keenay ku noqo qur-aanka horta soo baro waxbaro marka hore diinta baro markaad diinta barata kadib ku dood gaaladu waa duqamad mooda waxay keensadaan sidoo dad aan diinta fahamsanayn bay matkana iyo xusu diraa haddii wiilka waxaan la rayo waxaa uga xaalig u ishaartay ha gaaladu ishaarin karaa naftooda laakiin waxa loo baahan qiraal horta shaygan ninkan asagama sameyn ma wuu kirsan yahay war waxaan waan ahaa gaal karisadihii baan ku xiraa hadda waa tabad kale oka diyaara markaan isaga kusoo xiran masaajidka laakiin ilaahay hadda haddii uu ku adkaysanayo wixii horey u sameeyey waxaa ma anfacayso marka cabdi iftiin aayadahan qur-aanka ah ee tirada badan ee dhaxalka ka hadlay ugu gaalooway dadka markay gaaloobi rabaan ay soo bilaabayaan waxay ka soo bilaabaan shaki inay diinta ay geliyaan shaki jiritaanka ilahay ba horta ay kasoo bilaabayaan ba ilaahay ilaahay suu egyahay qaabkee weyn waxaasay horta kasoo bilaabayaan shaki yaa ku soo abuurnay labo qeybahan dumarka yaan ugu soo noqonaya marka adii iyo wiil iyo gabar isla dhashay seconda ku qaadatay adna matana boqol ku qaadatay shaki waa la soo gelinaya shaki kuma banaana wuxuu isku banaaneen waxaan waa shareeca ilaahay leeyahay wey waa kitaab munazal ilaahay isaa kaa yaqaana waxa ilaahay u yeeranaysa maanta adiga ma aha marka ninkan fadeexad xoogan baad ul hoganayso haddii wadanin leeya waan ka wadanaysaan itoob intaynu soo weerata dalka baki la maray ilaa afar boqol oo muqaal baan ka duubay aniga utb mataa ku korbaashay isaga waxaa dhehi kartaa markuu u bato matkaa inuu kaga hadlay muxuu aha konton muqaal makro badanta laakiin diinteenna ma faragelin karo haddii uu waxaan ku dhaqmaya waa gaal waa iska fogeynayna marka ninkan isaga ah waxyaabaha hadda laga keenay ee tirada badan waxaa weeye haddii uu qirto u dhowro aniga gaal baan ahaa haddaan muslim maan nahay waa laga harayaa laakiin intuu ku adkaysanayo gaalnimadiisa wax uuna soo kordhinay malaha gaalada tirada badneed ee matqan ayaan xirsi iyo yuu la mid yahay ayaan xirsi maanta way ashaadan kartaa laakiin ashahaado oo matqan ay dhab ah ma aha
goos waxa uu leeyahay muslimiin oo dhalay wuu iska ashaalay kartaa afka ka dhigi kartaa laakiin waxa la qalbiga in waxa inuu yahay ka go'ay qalbiga laga maqan marka suurta gal maaha ninkan ma taaro ku dhaqmayo ninkan xaaladiisa ma taana ma sahlana balse halkan waxaan wax ku wadiyo ninkan cabdi iftiin magacaasa ma karo khaldana uu la baxay iyo gaalimada weyn ee ku dhacay nuxsarow aadi aad ayaa umaadsan tahay cukaash horta yarkan soomaali cowboy ay leeyihiin way ka muusan jawaabin muuqaalada laga kicinay muuqaalku dambeeyey uu tiktok isu soo dhigay isagoo shahaadanayo uu soo dhigay laakiin horta waxay ahayd in uu ka jawaabo muuqaaladaasi qaabkay ku imaadeen dadku uu la hadlayay uu zoom kula jiray wuxuu ka damacsanaa ma su-aalaha isaga rabay in looga jawaabaa maxay tahay ilaa hadda kama uusan jawaabin muuqaaladaas xataa ma uusan soo hadal qaadin muuqaaladaasi inay feg yihiin inay run yihiin taa waxay caddaynaysaa in wixii uu gaalada u sheegayey zoomkay kula jireen ay wax ka jiraan sidoo kalena wadashaqayntii aynisada ay kala dhexaysana ay wax ka jiraan sababtoo ah caddeymo cad ayaa laga keenay yarkii caddeymaha ka keenayna wuxuu dhahay caddeymo kalena waan idiin keeni doonaa haddaba caddeymo soomaalida waxa ugu filnayd zoomkii uu la galay oo dee uu nabiyadii uu kaga hadlayey iyo sidoo kale iyo dhaxalka hadda waa ad sheegtay marka wuxuu isaga hadda ku doodayaa waa la igaalaysiinayaa ee anigu gaal miyihi okay soomaalidu marka ay muuqaaladaas arkeen xukunka qofkaasoo kale maadaama dee uu ka hor imaado aayadaha qur-aanka sidoo kalena shaki iyo uu geliyey taasi waxay noqonaysaa gaalnimo ay noqonaysaa qofka markaa diinta sidaas oo waridooy laakiin soomaalidu in ay usoo qoraan waxa keenay muuqaalada laga keenay marka waxay ahayd in uusan shahaado iyo waxyaabahaba ku ordinba uu ka jawaabo muuqaaladaasi sidoo kalena uu tafaxtiro ma dood buu ka qayb gelayay ma waxba kale ahayd in uu sheego laakiin keliya wuxuu taagan yahay hadda waad ashahaatay marka qofkaasoo kalena lama aamini karo shahaadadiisa sababtoo a dadku qaar waxaa jiro gaal shaatinimo qaba iyo gaal muslim shaatinimona qaba macnaha shaarka gaalkan wuu kula qabaa shaarka muslimkana wuu kula qabaa labada dhinac ba inuu ku qaraabuduu rabaa marka ilaa iyo hadda cabdi iftiin muqaalada kale ee laga keeni doonana waynu arki doonaa laakiin waxay u badan tahay qolooyinkan isqarinaya hadda muuqaal waxaa jiray ee laga keenay uu leeyahay calaamada kristanka anigu gaariga ayaan dhexgistaa deganaanshii waxbaa ku dareemaa uu dhahayay yacnii qalbiga waan ka dareemaa buu dhahay taas waxaa caddaynaysaa dee ninkan diinta kristanka inuu haystayba marka hore laakiin soomaalidu uu kula joogaysa soomaalinimo ah si caadi ah xataa waxaa jirtay in uusan la dhex imaani jirin arrinkan soomaalida ma uusan dhex keeni jirin macnaha doodaha kale oo ingiriiska iyo sidoo kale gaalada iyo dhexdooda kaga hadli jiray halka soomaalida uu u sheekeyni jiray inde nin walaalkood uu yahay etoobiyana uu la dagaalamayo marka waxaa laga yaabi lahaa marka soomaalida ay jaceyl badan u qaadaan oo dee leenkan waddadan ay u halaagto oo dee soomaalidu inay difaacayaan u arko in afkaartanna uu soo dhexgashan lahaa laakiin ugu dambeyn maalin baa nin isku dhaceen ninkaasi oo ogtahay dee inuu baaritaano badan u sameeyo waa la fashilay munaafiq sidiisaba haddii uu muslimnimada ku dhex dhuumanayo uu hoosna gaalka yahay maalin unbay sirtiisa iyo wixiisa fashilmanaysaa marka ninkaasi waa fashilmay horta wuxuu dembiga ka galay dadka ma ahan diintii buu galay marka inuu ilaahay u laabto waaye sidoo kalena uu ilaahay cafis weydiisto ma ahan keliya inuu bini aadankan qanciyo xataa ma aha sababtoo ah waxaa dembiga ka gashay oo aayadihii qur-aanka ah beenaysay waa dee shareecadu ilahay noo soo dejiyey marka inuu ilaahay dib ugu laabto oo isaga ilaahay u weydiisto damindaaf mye dadkan kama cafini karaan mana dhihi karaan dee waa kaa cafini mana ahanba dadkan uu dee isku mashquuliyo waa maadsantahay nuux dawa intaa waxaan ku soo afmeerin la wadaaga saaxiibadii.